أنا وحال لها عبد الله قرن علي وحان حاسك إلى حنوصل ددتك وحان هاي صاهل قرن صائم هذا مردو مدلح بلوضان شوغا ددتك إلى حوالا لقطتها أرقى إيا الله ذا هاي استحوالينا كنما لي هدي ماشان آني مالي حاسك إلى حنوصل مسكح ذاك حنوصل طيب إيا الكنيري لهم طلبتك هايستنا وحنوصيه أنت وحيس إدارة دانو حمال لها إساك إيادة إسلام تا صالة ومرقا كرة صلاة تان دها تكتب صلاة دلو ما ما وا إني معناها أي إني تكتئي إني بحثته مركي اللي سهر لغا وإن أن أفر تقدم بي الملقا حيرو ميل قريو معاه لغا أسطور كارنا منها وماشا نكوشي لغا دارك تان مركي إلهي واحان حقي سكو عصنينا إلهي نوين وعافية مسلمين تانا وحي نوعاوين كرا نوعاويان المهن يركي هاتر لبتكو هايست ما مكعوه لا بس نوشرة هدي إذا نسوي حمل لها صار لو مرة قاكرا نبرك أوسوي حمل لها هدي يعني حتى كل مسؤول قري لها وحلاقي يا باك هذه ساكي قبط قبل كنا نقوله ويحنا صنطة صدح يطبعن بلاط بيحنا صنطة هدي واضح روح روح فريا لا فريا هدي بحوا إلهي غفور رحيم كابو حكين كردي غفور هدي كرتها قلنا مرهان waxaan naga magacayga waxa weey abdullahi qorona cali waxaan naga casnaa muslimanta islaanta waxaan gudaa weey iyo waxaan ku daryeelo hooy ma haysto hooy hadda istaato korkan kaga qofil laha hooy ma haysto untana ma haysto ilmahan ciyaalka xanuunsan way haysta iyada qof kaas maqan weeyaan dharka iska tuur bannaanka iska fadhiisan qof islaana soo agmara way dili qof islaana ma hayn karaan qofki dhaha bal ninkan aad biyo oo cabasiisid way dilaysa marka muslimiinta ilaahay xaggiisa waxaan ka codsanaynaa caafimaad inuu alla siiyo muslimiintana wixii aan ku daryeeli lahaa ku daaweysan lahaa baan ka codsanaynaa insha allah wiilkana waa xanuunsan ma kacol wiisii dhafarugsi nidaamkiisa waad aragtaan intaa waxaa isii dheer ruuxi muslima kusoo bardi ama xusuusin lahaa way dilaysa inta ruuxa jirtay mar isagan labada lagu intay qabatay ka tuurtay meel meel ku dhacay biyo dhexdood ku dhow bakhti gaaray marka baahde meel ku aadilaha aytaanka wax lagu aadilaha lama haysto ama gaal lagu fuula ama meel lagu dhaqalaha soona la fadhiya weyaan soona la fadhiya idhaba ilaahay xaggii oo culayskan ka bixiya mooyin marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ina soo caawiyaan wixii aan ama ilaahay ku diin saar lahayn ama ku daaweysan lahayn yaan muslimiinta ka codsanaynaa in shaa allahu tacaala hadii ilaahay kan yarka waxaanu sii dhifarkiisa waad u jeedaan iyada wataas calal dhaqalmayso jaasiska mid weyso banaanka iska fadhiisan hooy ma hayso hooy hadda haddaan haysto intaan korkeega qufilaaban meelaha biyo iyo wax u soo didiiraha meeshaan ku jira waad aragtaan marka muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa ilaahay xaggiisana ilaahay inuu caafaan siiniyana waxaan naga codsanayaa waxay caawiso laygu caawin karna la caawiya baahi iyo dhibaatiyo culays baan banaayo de qof islaana xamaalina waad garanaysaan hadda suu waagan u baryay shalay iyo maanta jidinkada wax ma marin ilaahay baa ka sarreeya carfkan ku hadlaya alla qoraya waxaad biyahada saa u fiiqo inay biyuhu ku dhiman bimoodu waa iska dayn baadkalna ma jiraan walaaskaa soo farabadan baa meeshan u haysta ilaahay xaggiisa unbaa hadee ilaahay baa awood haysta ilaahay baa culayskana keena qaadanay dee caawis baan u baahnahay hooy baan u baahanahay cuntaan u baahanahay daryeelaan u baahanahay waxaan lagu daaweeyay wax ma haysano hadee ilmaha waa sidan caana ma haysto waa arta dhafoorkiisa nidaamkiisa iyo qorshihiisa marka ilaahay xaggii hadda lagala waxaan u baahanahay in la caawiyo waxaana la siin karana la siiyo waa aad baa lagama sheekeyn karo culayskana hayo ilaahay xaggiisa ma ilaahay baa waxa af lagu soo koobi kara maahan saayid buu culays ku badan yahay 13 bilood ruuxaanu sunax nidaamkiisa iyo qorshihiisa waad garanaysaa iyo dhibka aan ku hayo nuur qorana cali baa la yidhaha dadka islaamka waxaan ogaalka ah anagu ka warbixinayaa diris baana dadka gabadha xanuunsan ee meesha agtayda fadhida waa ruuxaan hadlaynin waa ruux iska dhaqaaqahaya 13 bilood bay xanuunsan tahay dadka hadda soomaaliya ka imaaday waa weeye 6 bilood bay haddana la joogtaa xaggaana 6 kale kusoo xanuunsanayd marka way nala soo degeen oo daris bay nala noqdeen madda waxay siisa caruurta ayrka hal caana nin usoo gada nin hal xabo usoo gada bahashi ah bahashi usoo gada bur ah weliba aan duban karin waa in loo soo dubo oo islaamka u soo dubo iyadoo bisi loo keeno mooyeen
أين دمك حتى يضرب سلوه هذه لوكه أنا ما يعوني كرتوه ويك عرري لا تكع عن صدر ما يك عرري وحبا كوسارم بيدي مركا الميوغا صار لوكه أنا هلك حبي عانيه يو حبض الجباتي يو يا لوكه أنا نين كذا والله مت حدوس أحمال لها أوس أحمال لها أو جي دبر نجيلها كوسو جرا أوس أحمال لها يذبو يعني كذا قاقلة هي وأكثر يعني لواتي أفرصع مركا وقعد الميسا قلبتيز مركا دتك إسلام كهو إلهي وحسيو وحنك عصنينا دتك درسكم بيكونوا ليهم إلهي حسكوا دتك درسكم بيكونوا ليهم وحكوا يا هيسان بجيران هو يقعد واد أركتان هاد ماشان كجر لا بضع المانو وهاي زميد واسك عريان أو وفر يا ميت كه كلاس صعن مركا ورا ليالو وحنك عصنينا دتك إسلام كهو الله يدين كلاميه إن هذا مضى إسلام كعبات ياتين قبرنا إن أصون حسستان يرهير كاس وداويس سالوح لو جي وحي بهاي سكار يماني وحي يقول لو سبا وحد ترك تاينا صوت ترتان با إن كعصينا الله يدين بركية بركة الله ينسي ساسا إن كعصينا درس بان الله حوال بان الله ساك واقم بري روح الجبات وكان موين كيل سجها يي المجوج هذا يضبا هالجبات عرفوا كان موين وحي ملك سقاطنا يعني مجيران شيل نما هاي سان wax kalo saani ma wax lagu tara dadka isaanka dariska ma wax ku tara mana isaanka wax ma loo geeyay gabadha dhahayaan iyo dariska marka saasi ku dhaqan yoon noloshoodu waa sida hoyga sidani ka yihiin marka dadka isaanka wax alle siiyo allah idin barakeeyay waxaan ka rabnaa ka cusanayna in dadka il raxam ku soo dhowrtaan wa salaam ya salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh waxaan la joognaa noora maxamed sheekh waa gabadh xanuunsan muddo 13 bilood ah gabadhan xanuunkeeda waa xanuun qaab daran mar way waalanaysaa way baxsanaysaa mar hadle mayso ka ilma yar oo curyaan ayay haysata waa dadka xoolo ka soo dhamaadeen Soomaaliya ka imaadeen ayada ninkeeda iyo laba ilmood meesha nadaartii ku nool yihiin aad u jeed halka darin baa yaala xaaladoodu waa xaalad aad u liidata xanuunka iyo dhibaatada gabadhan haysa aynan toban shilin oo xataa kiniin xanuun baabiya lagu gado aynan haysan waxa uu dheer baahida iyo dhibaatada kale guri la'aanta gool la'aanta cunto la'aanta caruurta wiilkeeda yar waa curyaan xaaladeedu aad bay u liidataa waa reer runtii Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan oo muddo lix bilood ama toddoba bilood qaxootiga joogay waa dad aad iyo aad runtii u rafaadsan oo xaaladoodu adag tahay روحين وحي إن روح ابن آدم حميسو رمبا كتالا ميشا نظار تامبي هوي وها درسكا إيا وحيون إساق الله وكيانون بيكونو ليهين إسلام توا إسلام تاس روحي أركا يحوما لين هي إسلام لكن ما هالليسو ويسكا دقاقي نينكا دو سو شقين لها يو ميل ونسو حمالان لها أيضو سو هرتاقين يهي إيا ويلكا عريانكا ونكا عينين حالة دادو عدقوي واتباتا دو عدق سوماليي waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel joogaanba naxariista badan inay reerka u naxariistaan gabadha isbitaal la geeyo guri loo dhiso baahida caruurta yar laga soo biiyo gogol la siiyo reerkan waa reer gurmad degdega u baahan waxaan ka codsanaynaa muslimiinta si naxariis leh inay reerkan u eegaan gabadha walaashiin aha inay isbitaal walaal u geysaan waxaa ruux ku culus boqol ruux uu ku fudud yahay inaad gabadha isbitaal la geeyo oo loo naxariisto oo naxariisa lagu eego wallahu fiicanul cabdi maa kaana alcabdu fiicanu akhiibu nabigu yidhi guri loo dhiso lagu hayo baahida haysa laga soo haqabtiro oo la baahi tiro oo loo soo gargaaro gabdhaha muslimiinta ah muslimaadka ah naxariista badan culimaa diinka warbaahinta dhallinyarada ganacsatada bulshada dhammaan qaybeeda kala gudsan waxaan si naxariis looga codsanaynaa walaalayaalow reerka loo naxariisto walaalayaalow muslimiinta ah loo soo gargaaro walaalayaalow qoyska waa qoys dhibaataysan waa qoys xaaladiisu aad u adag tahay ilaahay idin barakeeyo ilaahay idin xifdiyo ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala id kasta oo soo gargaarta inuu ilaahay u gargaaro ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka uu garmariyo taas ayaan codsanaynaa allah idin xifdiyo allah idin barakeeyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh